Guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland, Tayib Xasan Axmed, waxaana uu faahfaahiyay ujeedada ay ugu yeedheen wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Udana wasiir, waxaa halkan fadhiya guddidii joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhigan golihii inta uu maqan yahay sii shaqaysa, wixii golaha uu shaqayn lahaana sii diyaarisa, ayaa kuu yeedhay si ay kaaga wareysto hawsha aad adigu qaranka u hayso, iyaguna ay xogtaada u gudbiyaan oo golaweynaha ugu gudbiyaan ayay kuugu yeedheen. Dhankiisana wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka hadlay, waxaana uu sharaxay shaqada ay qaranka u hayaan. Maalin dhaweyta waxaa arkayseen oo kale dhulka miyiga ee macalimiintu ku yartay, waxaanu soo iibinay shaashad TV-ga leeg ama kayr weyn oo qoraxda ku shaqaysa. Marka falaash ay ku jiraan casharadaa la duubay baa la gelinayaa, dabeetana macalinku hadduu macalinkii baqan yahay iyo haddaanu mararka qaarkood baa macalinku macalin waxa laga yaaba grade 6 ka baxay inuu u dhigo qaar dee aan dabeetana tacliintiisu ay xadidantay si macalinka iyo ardayguba wax uga bartaan. Marka dhulka miyiga baan ku rakibinaa iyagana tijaab ahaan, waan u malaynayaa inaad maalintu arkiseen 14 iskuul oo miyigan ku tijaabinay, midba fasal qudhaa lagu xidhay. Marka waxa la doonayaa in la isku qiyaaso 14ka lagu xidhay iyo 14 kale oo ku dhow, farq ma u dhexeeyo waxbarashadoodii marka imtixaanka la qaado attendance-koodii ama ka qaybgalkoodii farq ma u dhexeeyey, drop out-ka iyo luxturka kuwan iyo kuwan farq ma u dhexeeya. Kaas iyo sidaa waa lagu xallin karaa, si kale waa lagu xallin karaa de haddii la yidhaahdo maarata hardship allowance miisaaniyadda ha lagu daro oo dabeetana ha kuwa miyiga ha la siiyo iyo kuwa xeebaha meelaha kurul jooga iyaguna haddii la yidhaahdo de hardship allowance lagu daro, waanu codsanay, ma aqaan in la aqbali doono iyo kale. Dehaynteenuna way na xadidaysaa. Marka kolidee nagama badna taasi oo waa naga intaasoo xal baan runtii baanu keenay oo hadda socda. Tablet baanu curinay, aanu ku duubnay casharadii oo markii aan ugu talagalay beri coronaviruska oo cadceedda ku shaqaynaya baarkan oo kalaa, inkastoo miyiga ugu talagalay. Laakiin magaaladana waxaa la yidhi si loogu kala yareeyo xitaa casharadii fasalka koowaad ilaa 12-aad oo maadamaado cashar-cashara ayaanu ka ku dubnaa cadeeda ku shaqaynaya. Markaas si loogu kala yareeyo oo markaa 2000 waxbaanu sii tijaabo u soo iibsanay, hadduu hir galo iyo raadiyoya iyaguna la socdo 5 raadiyo. Laakiin kan maqliya muuqaalkaaba fiican oo xitaa lagu sharaxayo afka suuldhabaalehe sign language-ka loogu talagalay qofka maqalkiisu xadidayay. Marka dee taa laftigeeda waanu kula dadaalinaa intii awooddayada ah kolba waynu hirgelinaa. Laakiin waxaa jirta oo soo socda kule berri inaad maqli doontaan, iskuullada waxaa laga qaadaa masalan kuwa dowladda laftigooda lacag yaroo kuwa primariga aan badnayn oo 30,000 meelahaas, laakiin kuwa secondariga dee lacag $12 meelaha u dhigmaysa oo tirada marka la isku dhufto ardayda secondarigaasi hayo iyo markaas ku qiimeysan noqonaysa lacag fiican oo macalimiintana wax tari karta, iskuulkana wax tari karta. Marka imika sanduuqan aanu samaynay waxa noogu jirta dee horta xeer dejintana waanu soo marin doonaaye oo idinka laftigiinu aan nala ogaataan not iskuulladaasoo qura maaha, iskuulka ay dowladdu leedahay ee dhismihii dowladdu leedahay ee dayactirka ay dowladdu samayso ee macalimiinta ay dowladdu mushaar siiso, lacagta uu ardayda ka qaadaya waa inay laba mid noqoto, ama waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacdo oo cashuuraha beriga noqoto, ama waa in sanduuq qaabka imika doonino kaasa optionsku waa kuwa soo socda, ama sanduuq iskuulku leeyahay intoo lagu shubo guddiga waalidiinta iyo iskuulku go'aan ka wada gaadho macalimiinta lacag fiican laga siiyo dayactirkana uu ka qayb qaato, ama free laga dhigo oo tayadu say doonta inoo noqotee caruurteena dayarta si iskuul wada gasho free noo noqdo. Kaa dhexe baanu isleenahay ayaan ku tishaabin doonaa. Wayaxiye Maxamed Cabdi, Yaxya Jokar, Gobonimo TV, Hargeysa.